مد كلا وحى شرته لبض الطرف بقى هان أما لبضه ذبا وحكو أبو ريا غير عادية هناسة عن حد يعني حد لهين أما إن أنت أما إنك أنت نهلك يا عن رفتك الطفي يرات كي يا مريي يا يا حد ليء يا سنقربان مغلي يا واد قوي ينتهي يا عين كان يا عين كان يا عين كان wax noocaasoo miidhana buu ku furayaa waa khiiro iyo hinaaso khayra caadiya dumarkana wuu ku furayaayoo telefoonka naagta kula soo <laughs> hadasha maxay ahayd tanaad caynka samaysa maxay ahayd tan kula soo hadashaa maxay ahayd tii shalay aada la <laughs> taagnayd maxay ahy wax noocaasahoo yacni khiiro xaddhaaf ah iyo hinaaso xaddhaafa noocaana wuu u adeegsadaa labada ruux ee isqaba laftooda waxaa kaloo dhici karta labadan ruux mid ahaan marka uu ka fogaado kii kale nafis buu dareemaya mar allaaliya markay qolka isugu soo galaanna diiqad baa qabsanaysa laabtaa culays badani ka fuulaya waxa keliyay ku gam-ayaan mid ahaantood ku hayo sixirku inuu qol cidlaa iska seexdo hadday kale durkaanu way nafisayaan hadday isu soo dhowaadaanna diiqad aan xad lahayn bay kala helayaan ama midkood helayaan muddo markay isu sabraanna waa insaan oo sabirku uu dhammaadaa ee waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood labadii ruux oo israba oo is-oggol oo aan uri dhexdooda oolayn oo muuqoodii aanu beddelayn أو وح عريري أن لدريما ينن أيا مر الله عليه مر كيسوم رادان أيوم بو الباب كي حريا وا جوان عدل أكرد جيا ميل دري أ مر كاسان عملية دي بفولي كرينن تغوير بع الله ماشي بو يعني حب بو كحريا شيطانك لبدي الروح وحببك لمراد مايان أيجو استعل baadan haddana muraadkii kale aanay quminaynin oo meeshiiba wuu xidrhayaa marka kale waa caadi laakiin xaaladdaa jimaaca unbaa meeshiiba ay baabaay mararka qaarkood wuxuu ku furaa tashwiish odhanaya ninka mar allaalii markuu xagga gabadhiisa u kaco gabadhani markaad guursatay bikraba may ahayn unbuu ka dhaadhicinayaa fikraba may ahayn buu ku soo celcelinayaa dabadeedna halkaa waxaa ka haleelaya niljab waxa kaloo dhacda oo in badan dhacda labada ruux markuu rabay inuu kala eriyo haweenta ayaa wuxuu ka furayaa dhiig aan kii caadada ahayn markaa dhiiggaasi laba noocba wuu noqdaa waan ka warrami doonaa dhiig ku yimaada هدي <applause> الله يراه ضو هر إلى هي وي ما سبب تي سؤولي هي شيطانكو هي دي كوي ما ضا سحرك مركا دي كا سحرك كوي ما نوعية بدن بولي هي مد افكا كي ما ضا مد سنكا كي ما ضا مد ابتا كي ما ضا مد دبرتا كي ما مد اندها كي ما ضا وين كاها لي دونا كان إن خسيه ما أنت تفريقة وحضر كيسا نمبا مثلا سفر بوكو مغيهاي gabadhii waiska caadi maalinta uu la soo hadlo u yidhaha birri diyaaraddan la socdaa hadda shalay iyadoo ka maydhatay ayuu ku furayaa dhiig iyadoo dhiiglaunbuu mar walba oo imanaya iyadoo dhiigla unbuu la kulmayaa dhiiggiina dhiig caadiya maaha dhiiggii waktigiisai caadiga aha way dhammaysatay mar allaaliiya markay labadaa ruux ay istamcaan ayuunbuu dhiig ka furayaa sir waxaa la yidhaha naziif kaasina wuu jiraa oo خادمك كان لسوء أديك سدي يجين كان لسوء أديك سدي أي أوحو دحفري سنة يا رحمك زوجدا طب دنا حديد كم إذا حديد داد الرحمك أيو فريا ليك باك إيمانيا النوع عاسنا هو استعمال شيطان كأو هوانتا أيو الربائن ونكن نبعيسيو ناقا مرنا وده ظاهرين qofkii hadaanu markaa shareecadii iyo nidaamkii shareecada iyo istixaadada sida loola dhaqmayo wiii aanu garanayn de qof maaana iska caadiy yahay ama aan uawlgdmar adaanade marnaba aahiranin dee aan kala marka la eego waxaa suurtagala inuuyahay siir loogu talagala in lagu kala tario siyaabaha noocaas oo dhan ayaa haddii alla ka dhigo uu u isticmaalaa maxaanku idhaahdaa ibliisku inuu laba ruuxoo isqabo maalan uu kakalaku kala kaxeeyo waxaase iga baraarujin ah masaa'ilkan aan ka soo hadlaynay ee arrimaha qaarkood maalan hadday naziif tahay iyo hadday ciniin tahay iyo hadday awooddarro tahay iyo hadday surcatul insaal tahayba waxay wadaagaan arrima ku saabsan xagga caafimaadka marba caafimaad ahaan ninku uu awooddiisa raganimo daciif u noqon karta oo haddii maalan uu dhiig la-aani yani ay hayso ama haddii maalan shaqo culus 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 uu maalintaas soo qabanayay ama haddii maalan problems iyo howle ay ku furan yihiin ama haddii maalan uu yahay nin jaadka cunaya sigaarka caba ee eh, xaalado badan oo wax u dhimi kara awoodda raganimada ayaa badan imo waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu tumaalba yahay birta tuma qaabka uu u fadhiisanayo ninku e uu hawsha u qabanayo qaybbay ka tahay awoodda raganimada inay daciifiso oo haddii maalan markuu shaqadii qabanayo kambarhuur uu ku qabto kambaruurku waa lagu hiyo uu dhulka dhigo dabadeedna eh, eh, uu yacani kambarhuur ufadhiso <laughs> kambaruurka waa layla garanaya soo maha kambarhuurka oo lagu raago awoodda raganimada hoos bay u dhigtaa oo soomaalidu waata kut waxay tidhahdaa kambarhuudh waa korma rag si ciidma maqashay weli mahmadaha kambarhuur waa korma rag awrkii koran buu noqday soo lama idhaahdo <laughs> awooddii baa ka tagtay raganimo haddii ruuxu laasimo <laughs> <laughs> inuu <laughs> kambarhuur ku shaqeeyo waxaa laga yaabaa in awooddii raganimo ay hoosu dhacdo dabadeed markuu kambarhuur ku daalo hadhow markuu waayo wixii loogu talagalay inuu yidhaahdo maxamed sheekh ismaaciil baaii sexir maxaanku dhaha raggii dumarka kale eriyaa jira oo awoodda dila ditaa laga akhrisan maayo waa in macnawiyaadka kaliiya howlaha kalena uu ogaadaa oo cid aqoon uleh waxan marka goorta layidhaahdo awooddii raganimo way suushay ha ugu howla ka cinuon dhinaca sixirka

ama xanuunno <muchan> kaloo xumadi ay ku hayso ma hawoonaysid xaaladdan maxaan ku idhahdaa wadajirku wuxuu ku yimaadaa wakhtiga de caafimaad yaallo nimaan caafimaad qabin ma hawoodo markaa ruuxu waa inuu mar walba eegaa xaaladda marka uu ku sugan yahay maxaa raadayn kala noloshiisa iyo mucaasharada reerkiisa intaasu so. waxa weeyaan sixirka ay u yaqaaneen sixra tafriiq oo qaybta ee eh, sawjeynka aan si fiican isu yara dul taagnay waxaan ku lamaanaynayaa sixira la yidhaahdo sixran naziif sixran naziif waa sixir loo adeegsado ruuxa in dhiig laga furo qof aan o, Ammanin, amma raa, iye, laba qabin oo bikro ah ama nin ama qof dhallinyara ah ama qof baayeelabaa loo adeegsan karaa naziifka oo waxaa la samayn karaa sixirkaas inuu qofka u igmado inuu dhiig ka furo sanka gororka aynu nidhaahno xaddaafka ah inu xagga duburta dhiig uu ka furo oo marka la eego oo dhakhaatiirta ay kombiyuutarkii saaraan xiidmihiisii wax nabaroo ku yaallaa ma jiro calooshii sare wax dhaawacoo ku yaallaa ma jiro xidid furan oo dhiig ka imanaya oo kombiyuutarkii uu arkayo ama qalabkii la isticmaalayay u arkay ma jiro haddana dhiig baa qofkii ka socda la. waxaa laga yaabaa inuu matago oo weliba qaabkayacni wuxuu matagayaa xaddhaaf ay noqdaan dhiig kheyra caadiya ayuu matagayaa aniga waxa i soo maray wiil dhallinyaro ah oo dhinaca iyo boosaaso iga yimi fii kulli usbuuc toddobaadkii walba wuxuu mategi jiray

qaar indhahay ka imanayaa dhiigu qaar ilkaha guntooda ayaa dhiig laga furaya noocaana way adeegsadaan xanuunno kaloo dhiigga qofka ka furaana dee waa jiraa oo maalan marka qofka kansar ku dhaco way dhici kartaa in ilkaha uu dhiig ka yimaado ama sanka dhiig ka yimaado ama ibta dhiig ka yimaado way dhici kartaa marka qofka xinjirowgiisu yaraadaba waanu xinjiroba lahayn inuu wax yaroo sahlan u dhiig baxo way dhici kartaa macnaha waxaan ka wadaa sixir keliyahi dhiigga ma furo ee hadda waxaan uga jeednaa qaybta sixirka qaybta sixirku waa amraadan caadiga insaanka ku dhacda mid ka mid a oo ay sifooyinkana wadaagi karaan xanuunnada qaarkood marka qof kastoo dhiig ka socdo inuu sixran yahay macnaheedu ma ahan anuuno kalaa iman kara marka qofku inuu udhugma yeesho xanuunada kalena inuu finiigu yeesho mar walba aanu odhanun waa eh, maxaanu dad waa sio halkawatiga aankumarka siranaiifka qeybta waliba haweenka ku dhacda hablahana way ku dhici kartaa aan la qabin ooryaha la qabana way ku iman karta waxaa dhici kara inaanu sixirba ahayne shayaan iskii u maagay inuu haweenka dhiig ka furo oo jidhka marka uu galo oo uu dhiigga raaco inuu saldhig ka dhigto raximka a-shaytaanu yajri min ibni aadama majra dam dabadeedna shaydaankaasi cadaawad uu u qabo ruuxaa darteed inuu dhabar furan uu ku rido marka sixirka a jinkaa dhabar furanka samaynaya jin khaadim ah oo lasoo adeegsan adeegsadayna wuu noqon karaa mid iskii u maagay oo haweentan muslimada a raba inuu ka khalkhaliya uu nolosha ama bini aadmi oo dhan deecada buu yahay ibnalmedi aadan xataa kuwa gaalada ah aadaminimaduu ku colaadinaya iyadoo kaafirada naziifkaasuu ku ridaya nasiifkaasi biluu iska socon karaa dhiiggaasi biluu iska socon karaa dhiiggaasi qadarkiisu wuu badnaan karaa waanu yaraan karaa marka waxaan ka hadlaynaa nasiifka oo ama dhiigga dhabarfuranka ee haweenka ka yimaada inay ila fahamteen labadaa noocba inuu ku iman karo inuu dhabar furan caadiya uu yahay iyo dhabar furan lasoo adeegsaday jin inuu yahay sixiroola uu soo diray ama jin iskii u maagayba inuu yahay labadaba way noqon kartaa waxaanu uga jeedaa inta badan marka uu jinkanu gabadha muslimadda ama qofka uu ka furayo dhiigga inuu ka khalkhalgeliyo cibaadadeeda cibaadadeeda inuu ka khalkhalgeliyo ayuu uga jeedaa si ay salaadii iyo qur-aan akhriskii iyo masaajidkii ay fadhihi lahayd iyo soomkii wixii oo dhan bay khalkhal iyailah sekadii ma sekadaan ila xajkiibay de khuseynaysaa marka in uu jiro dhiig aan xayd ahayn oo haweenka ka yimaada oo ku yimaada jin aan saaxir soo dirin iyo jin uu saaxir soo diray labada qaaba ku iman kara e ina ala fahamteen baanumalaynaya marka kay doontaba no eh, eh, isti, ha noqoto e hadduu yahay kii maxaanku idhaahdaa uu soo diray shaytaan masaaxirku ee la isticmaalayay khaadimka ahaa hadduu sabab u yahay raximkan dhiigga ka imanaya ama hadduu yahay mid iska maagay oo halkaa fadhiistay wadaadadii hore marka jinka halkaa fadhiista raximka dumarka fadhiista ama dhiig ha ka furo ama dareenkaba haka dilo ama biyahaba haka soo celiyo taranta ha u diido ama ilmaha u xidhmoba haka soo tuuro waxay u yaqaanaan umu sibyaan bay idhaahdaan jinkaa riximka fadhiista qaabkuu doonaba ha u shaqaynayo hawshuu doonaba ha qabanaye magacaasay u yaqaanaan umusibyaan bay idhaahdaan mrka adaba haddii gabadhii dhii ka bilaamo aan xeydkii ahayn waxaa muhima maadaama ee howl cibaadadii khusayso ay tahay inaan wax yar ka bidhaaminno gabadhii mu'minadda ahayd ee muslimadda ahayd ee sixirka loo adeegsaday ama jinka kaleba iska maagay ee uu dhabar furanka ku keenay ujeeddadooduna ay ahayd ama in la furo ama ay cibaadada ka khalkhaliyaan sidee bay ula mucaamalaysaa dhiiggan dhiiggan siday ka yeelaysaa dhiiggan wou soo maray ilaa iyo ilmo nibi aadankii horee haween ahaa way lahaan jireen arintan cahdigii saxaabadana haween badan oo muslimaad ah oo saxaabiyaad ah ayuu dhabar furankani ku dhacay dhowr way baayway dhowrba ilaa tobaneiyo way gaadhayna ilaa saddexna waa laga sheegaa وحكم ذا أم حبيبة جبردي لورن شري حمنا بن تجحش بع لورن شري وحنا قبي عبد الرحمن بن عوف صحابي جل لورن شري النبي جينا بتجيها أي قبي هذا الله كيره كان وح كلو شري جبر لورن شري بنت أبي حوين حبايشين وحكم سهلة بنت سهيل جبر لورن شري صدق هذا سامر كان أي نكبي oo aynu daliilkooda sharciga ah aynu ku binayneynaa ku dul dhisaynaa haweentii dhabar furanka qabtay siday u cibaadaysanayso nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka waramay siyaabaha gabadha dhabar furanka lihi ay u cibaadaysanayso saddex wej buu nabigu u dhigay wixii kaloo dhani waa gacmadaalis saddex wej mid ay rabto أي جبرد كعبة ذي سنة سهدين دبر فرن كدعه هد بك يوفد ذا ذا أود فاتقوا الله ما استطعتم قرب كقوات نبي جوحي عليه سلامة السلام هدي جبرد دبر فرن كدعه وحال جربا إن يوي إن يميرته في كل سلا صلاة كستا وي أم إيران إيسا وقوات كوات مركا وعادة دي دي sidee markaa illan dhiiggu wuu socdaa bishiiba laba bilood buu socdaa inay caadadeedii go-day iyo inay caadadeedii joogto maxay ku kala garanaysaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam dhiigga kaa imanaya u fiirso dhiigga xaydku midab gaara buu leeyahay urgaarana wuu leeyahay kulaylna wuu leeyahay markuu soo baxayo waana dhiig madow oo urqadhmuunle marka gabadhu ayada oo xaydi jirtay hadduu ku dhaco dhabar furanku انتي مال <سؤال> مودي حيدي شرتي هادي افري اهيد هادي سدحلي اهيد هادي تدبالي اهيد هادي لحلي اهيد مركي حيدي شرتي بشا ام بيكا لقايب صنع يسا لحما المودو كمدا او اي اوفي لا يسالو حيد كي كيوم بيسكي يسال صلاة دي عبادة دي انت كلا اوصو هاردينا قابب كنا ولا دغما يسال صو ودو ودو مالين كلي حيدان قارنا الا تدباي حيدان قار لحبة حيدان قار أفر بي حيدان قار صدح بي حيدان غالب سوى لحية تضبع مركا بشا يوم بي هواين تو قيب سانا يسا هدي تضبع لي أهيد صدح يلا واتن بي تو كان يسا هدي لحلة أهيد نأفر يلا واتن بي تو كان يسا هدا بقى بكيو عبادة سانا يسا عليه الصلاة والسلام أم حبيبة مركا أو أوت المامي يي ما صلاة دي والأي تو كان يسا وحالا قار ربائنا أم ميرتو

mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadha la yidhaahdo faatima bintu xubaysh wuxuu ku yidhi salaadda subax iyada u maydho labada salaadood ee maalinnimana isa soo isu soo dhowee oo duhurka dib u dhig ilaa qadar yaroo salaaddii duhur la tukan karo keligii ay kuu harhsan tahay casarkana soo dedejiyo waktigiisa ku soo sin labadaas <laughs> salaadood hal mar isla tuko hal marna u wada maydho maqribkiiyo cishaaigana sidaa isugu riix oo maqribka intaad dib u yaro dhigato waqhtiga cishaaigu uu soo geli rabo maydho maqribkiiyo cishaaigii isla tuko saddex jeerubay markaa maydhatay gabadhaas sadx jeer salaadii subaxna way u maydhatay duhuri casarna oisraa mar bay u maydhatay مغربي عشاء وإسراء سنة مربى وميرت هذا والسلام هذا يصدى أودي ذكرته أي تبرت يد الطعي ولو أقول يا فإن وجدت حرجا هذه اللي بدها مسألة أي علا يسكن نقضاء ولا بدها مسألة أي تهل ويدو وصدى سهلة بنت سهيل نبي وفض وضيئه وحوكوحو يلي نبي عليه الصلاة والسلام جواري هاي وقت جي هذا حيدي شرت أما غالب الحيد كو أنتو أهان شرينا حيد أهان وشوش عبادتي أنتي كلا أفر يلا واتنك هيدا ما صدق <applause> يلا واتنك بيش صاح رينا أنت هاد استيجيستو أو هاد مراكو حرتو ماشي دي جو كص إسكوي سيسوتكو شن شنط هذا ضد سدا ولا عامل وأنا سدا وجوس هلاوي ما يدي مركع ماله صدق <applause> يلا واتنك هالمود وح ما يدو يوكو أجبه مشرو حفاية ير بيحران ولو دي جوها يبقى يبا دي أو صعدة أنت يستجيز تي حفاية ير حيراتو بيسكو يزيسن إسا سيد الروح عادية صلاة دي دي بيتكن إسا صلاة ضد مر والبا. وأنا الطريقة ده سهلا أي استعمال كران ما الدليل على ذلك محوية هي مركز دليل كشرعي قاية ارمها الله عسكري سدح صدح مثلاً أما صدح طريقه أيام قوت المامي صدح هذا الطريق بالنبي فتوضيح عليه الصلاة والسلام صدح هذا الطريق هدبته أسهل أنه وين أنت مسلم أضعه بيكو عباده سنيساً حديثك تلماماً يا إن صلاة والبلا وميرانا يو وحديثك قصة أبسن أم حبيبه حمنة بنت جحش وحي ويديس وحي وحي النبي عليه الصلاة والسلام وحي ويديس عن الدمى دي جند فرن كأي وحكوي دي سي. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم وحمر كان نبي كويري سبحان الله إلى حمان أردن كهوفا إن هذا من الشيطان مقصد كان كلا يا هي حديثكو وإن شيطان كل رحم كالضمر كأنتم فريستو وخالخالين الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم وحول النبي إن هذا من الشيطان إنما هي ركتة من الشيطان وحويا نبر أو كله فتئيو تشك أو شيطانك أمكثي قدر ما كانت تحيد تحبسك وإسكسو أنت أدحن من أنشر تحيلتك حيث أو كاحن نبي تشري أنت وحيدك كحنبي نبي تشري أداد لحلي أهيدي أداد تدبالي أهيد مركا لحدي دم استعمت ضبدي عدم يسطو اغتسلي دين اسكما يروصل لي تكو وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها فكانت تغتسل لكل صلاة أم حبيبة وحياة هيد مدوي لكل صلاة وحياة هيد قبل آدي آد وعبادة بضن ويقين تيدا إيو محانكو إلى هذا إيمان كيدا قوي قابا أسهلي إنه أفضو دايسة سطوه نبتا يرى يجير كيدا سوى قاريسة مركا نبقو عليه الصلاة والسلام وكلا يقاني مؤمنين تمدبا أو ديس إيماني قد دي رب سبحانه وتعالى واتسي مركا ثقاء كقبي أم حبيبة إني كاري كارتو هاوشاس أي أفضو داي شبت صلاة داد بأميرو عليه الصلاة والسلام نبقى أو إيمانيا وحكورنا يا نبي الله عمل عن قبته محايه وخير بدن مركا وحو نبي قو ايه يا هل كو قول دلولا دا كل ايه مركا يا صلاة الوقت ها نبا ويمن ايه مركا سوى نبي قالو محا عمل خير ان قبتا مركا سوى الجهاد في سبيل الله نبا ويمن ايه نبا الله محان هول قبتا بر الوالدين بوكو اران ايه حمل كو خير بدن مركا وحو نبي قو طالعان ايه صلاة الله وسلامه عليه هل كو روحاني او قول دلولا دا sifooyinka nebiga aynaan wa ja wa la wadaagi karan bay ahayd nebigu wuxuu odhan jiray anu qadaadkaygan wax ka arka markaad salaada galaysaan sano idinka sii jeeda baan idin arkaya safka qalloocan iyo safkaan qallocnayn marka khusuusiyaadkii nebigay ahayd haweentan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka taalacday inay kari karto oo ay shanta salaadoodba u maydhan karto sidaa u dhaqan buu ku yidhi teeda labaad waa kow waa gabadha la yidhaahdo sahla bintu suhayl قد استحاضت فأتت النبي صلى الله عليه وسلم انت دبر فران كرد النبي قوتمي فأمرها أن تغتسل عند كل صلاة وحو أمر كسي سيدي أم حبيبة وكلا صلاة كسل أم فلما جهدها ذلك أمر مركي أرنكا أي كرة فاضي أي كسر نغتين النبي على مكري كرو إن صلاة والباء آن أم يدو. أمرها أن تجمع بين الظهر والعصر بغسل والمغرب والعشاء بغسل وتغتسل للصبح أبو داود بحديث كورينية مركي سوا عبطي سيانو شيطان كو غفا إذي أيولي إسكار قارسية صدح جارو هذا وميرو واقي وقالت فاطمة بنت أبي حبيش يا إيه وحيتري للرسول الله صلى الله عليه وسلم وقبرت صدح هذا أنا أي دليل كو سوا قادة أنا وحي نبي كتر يا رسول الله إني لا أطهر لا أطهر نبي الله ما بطاهر

مركا جبرنا فاطمة واحد تري النبي الله ما بطاه رؤى مش كده يا صلاة فرها مكة قادة. سبحان الله نبي عليه وصلاة وسلام حويري إنما ذلك عرق وحاءت كعبنا صواحد وليس بالحيضة ما نأها حيض فإذا أقبلت الحيضة مرك وقت جاء حيض كأدي لنشرت كوجي ما دو فترك الصلاة صلاة إسكدة فإذا فإذا ذهب قدرها قدر كأترسنشرتي مرك وقال هدات صدقلي يا هييد تضوي لا تنتكو هدات أفري أهيد لحية لا ما تنتكو هدات شن يا هداد لحية يا لا تنتكو هدات تضبال يا هييد صدقي لا تنتكو هديني صلاة وأميال وربين وكذا عنك الدماء ماركة مع الموضة حيت قال لهان عمل يا أمل لحذي مع الموضة حيكاللهان شفتيك ساد وغم يلتي وصلي دبدا الصلاة إسكو اسكوضو وزاد هشام بن عروة و زيادين يا هشام تابعي بن عروة عن أبيه رحمهم الله تعالى حديث كوها زيادة مركا وكردي هشام بن عروة ثم توضئي لكل صلاة وحا ما المها لقو يا صلاة تردي شرتي. ثم تردي ثم توضئي ويسيسو حتى يجيء ذلك الوقت إلى أوكسو جارو وقت جاي عادي جا هاد حيت كله بخاري بحديث وحي كحر أنت إقاب كأي وعي بعد سنة سهوانتو هاد بإيمان با كده قدر كو جارسي هاي هاد أي كوكل صنت النفط إيمان كده صلاة والبهاء أم يرتو هاد أي تأكري ويدو رح نحات كه قادة تو ظهر يا عصر نهاي سودو ويسو هالمرة أم يرتو مغربي عشائنا هي سودو ويسو هالمرة hal mar ha u maydhato war hadday taana kari weydo markay xaydkeedii dhammaysato hadday lixley ahayd ee hadday toddobaaley ahayd ay dhammaysato siday xaydka uga <laughs> maydhanaysa ha uga maydhato salaad kastana intay istijaysato ha weysaysato una ha tukato war masaladaasi sooma cadda